madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xusb ballaaran oo caasimadda Hargeysa loogu sameeyay sanad guuradii 82-aad ee ka soo wareegtay maalinta qaran ee 18 May oo ku beegan markii ay Soomaaliland xornimadeeda dib ugu soo noqotay dalkii la isku oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliya munaasabadan oo si heer sare loo soo gaasimay isla markaana lagu qabtay barxadda cusub ee laga dhisay wajahaadda hore ee xarunta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare xubna kamid ah golaha wasiirada hoggaanada saddexda xisbi qaran ee u cid kulmiyay iyo wadani xildhibaano ka socda dalalka Uganda iyo Kenya madaxweyne ku xigeenadii hore ee Soomaaliland wasiirro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya marti sharaf kale oo ka kala yimid dalalka Itoobiya Ingiriiska Denmark urur kamid ah Yurub iyo qaramada midoobay taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka siyaasiyiin aqoonyahan iyo haldoor kamid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo badan boqolaal kamid qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha dawladda ayaa madasha koox koox u soo maray iyagoo ku labisan astaanta calanka Soomaaliland sidoo kale arday ka socota dugsiyada iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa iyaguna goobta maray iyagoo indhaha mas'uuliyiinta goobta fadhiyay iyo dadweynihiiba soo jiitay kuwaas oo ka muuqatay aqoonta ay dalkooda ku barteen dufcad ka mid ah dhalinyarada shaqo qaran oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo muddo carbisi waxbarasho u xaraysnaa ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigay khibradooda ciidanimo ee ay barteen muddada ay xaraysnaayeen waxaana ay mas'uuliyiintu suweyn ula dhaceen xirfadda ciidanimo ee dhalinyartaasi barteen muddada kooban cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee asluubta booliska militariga badda laanta socdaalka iyo debdamiska ayaa iyaguna gaardis iyo gaada ka ciyaar xiise badan ku maray fagaaraha lagu xusayo munaasabadda 18 May iyaga oo sidoo kalena soo bandhigay gaadiid cusub iyo hub casri oo ciidamadu leeyihiin kuwaasoo guud ahaan shacabkii gaardiska daawanayay si weyn ugu farxeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gabagabadii munaasabadda ka jeediyay khudbad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa waxaana uu ku dheeraaday guulihii kala duwanaa ee ku tallaabsaday xukuumadda uu garwadeenka ka yahay muddadii uu xilka hayay isagoo muujiyay sida madaxweyne ahaan ay uga go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sharaxay sida ay xukuumad ahaan ugu dadaaleen dejinta istaraatiijiyo qaranku ku horumari karo iyo siyaasado la jaanqaadi kara isbeddelka ka haana qaaday geeska Afrika iyo kuwa caalamka waxaan amray iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaanba dabaaldega xuska 18 May oo ku beegan 82 guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Soomaaliland 18 May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacabiga Soomaaliland waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xarna nacabku uu ka naxo waa maalin uu colaadiyo cadowga Soomaaliland waa maalin shacabiga Soomaaliland muujiyo cudurdiisa 18 May 1919 reer Soomaaliland waxa u baryay waasan oo ku suntan ereyadii allaha u naxariistay cali sugulle dur carbeed ee ahaa waabaa baryay bilicsan maalin bukhraan kika bayre bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba Iisa qarnimada Soomaaliland waxaa lagu hoggaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo golayaal sharci dejineed garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarinta maamul wanaaga xukuumadda dareena shacbiyeeda waa qaran xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid ah dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna nabadda midnimada ilaalinta xorriyaddeenna waxa inoo ul dhexaada 18 May oo ah maantaynu guusha gaadhnay in xorriyaddeennu ka soo noqon qorshe isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaradka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ka dhageystaan waxaanu aqbalnay
إن ترى الكوميشن لكل ديو ولو ترى الله مستقبل الله الله إله الله وحلو أكبر لي إنتو إن كوميشن كأسطب إلا دورنا إيوه وقت إلا دورنا إيوه صوهر مريوه أو بيش أو بس كودة إلا الله بلعبه ما يعاد دودة وحلو أكبر لي إن كوميشن كأسطب إلا أبطال دور شوينك مركا كيه هنا وقت إلا سلطان معاده وحلو ديار الله إلا كقايد معاده oo dowladda tanaasi baro sameeyno wax kasto oo soo tagala oo ay xisbiyada mucaaradka tabanayaan oo doorashadu loogu qabto nabsooto waxaan ugu baaqaynaa xisbiga wadan oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagay taageerayshiisa walaalayaal in aan doorashada ka soo qayb gashaa waxa la yiri aadaba qosatay waa dhameey gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga wadan oo si gaar ah u fidan doorashada waxaan leenahay waxay dadku ku jirtaa إن تغير يا شارو أي كسوة غير قران حضنا الوقت هي قرنك أي دور شوينك أي بارلمانك يدو يا شديد أدرو فلوهينا قدوميا حزبك شرفت المدنة وطني قدوميون إنو مركل كسوة غير قران ما عارتها سنة قدوة استيه تونك سونالي مالي قران مستقبل كتوبان سنك بعد إيداد كيلو قالي دورو شامل إليك فضل إن مقالوني كان تلك البدن كيسو ومقالوني كسورة كيطورو تاسوح حيو باعتاهي إن قرشة قاران لغف الكيرو تومان سنكا بعدي سيرو دكيرو القرى أيو إيسي اللو مسيدي أرقلو أيو تنو تسوى سعوتا إسلام مركا حكومة درماتة تكتا يقارا كنو واحد واجب قاه ونلو فوق أيها وهاري هذا اللو مسيو جيدا سنكور ما وقال لها نورشة أمد إلا أيام مانتا تا مستقر كان لدي أرقلو بدها قارا كسو مالنا واح وربا وهو هو يا اسمها طريقك حرسين ترى هي كلامين ترى إذا قرب كسر أي كدوم وحنو ما العلمينا لا نفرح السؤال لا الشركة دي بي وين أو كسر دي هتي إلى المال كين ترى يجلسوا ذلك تقول السؤال لا والله يصير عصرين واحد عن شو بس لهاي آدي يا آد بعد دولة إمراتك هي دي بي وين ولا ما هذا هنا هي دولة كلام وحصوت السرين وكمل يعني ذلك يو كي oo qayb ka qaatay liiska koridoorka wadanka qara iyo cid kale oo soo socota